بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد صلى الله عليه وعلى اله واصحابه وسلم كل أن وانا اكسن خير شرف طلي وسيد عبد الرحمن شيخ حسن او مركه لايدن لي كل انت اكسن يو إيوه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته انا خير ان شاء الله ما انت وحن كهدلينا قيبتي لواد اي تاريخ قبيله ان قيبتي كوبات سي بانو كرمري لكن ان شاء الله بل ما انت وحن اسكو إيه ديهي ان ان هوسو on bal firino manaha guud ahaan marata asalka runtaa ee qabiilada somalida mesa kasoo jeedaan iyo waxyaala badan oo martku saabsan qabiilada somaliyaolumay iyo bal guudahaan tarikha somalida tarikhda somalidu waa taarikh ka mida taarikaha aad iy aadka nimankii wax qora taariikhda qora ee galbeedka waa inta waqtigan haddan ku nool lahay ay aadkaaad u qariyeen saaad otihiin manaha

بين بين كشيغان تاريخ دو دو سانتا وحا وايد سوبرومانسي أما سرين تنينك عاد مدها ريو وما دا هاكا دباتا ماركا تاسي و بروبلم يدباتا إلا أتاي تاتكا ماركتا يوح صوبر تاني أدي غياش ودا يورغل هرقل... هورغل حقيقيا ماركتا هورغل كوايد تاريخ دو دون شيغي تاريخ سنة حقيقية كولكا ومد صومالي دمركا ومد ساسا سي aniga celmi baaristeyda waxaan ku ogaaday inaan khiyaaray ummadda soomaaliyeed leedahay taariikh ugu yaraan laga joogo sideed kun oo sannadood sida dhabtaana soomaalidu waxa ay jirtaa ideedkun ilaa toban kun oo sano fariid aynukasoo bilowno marka asalen rasulka sal lahu alayhi wasalam wuxuu noo sheegay in bin aadanka maanta jooga ay kasoo farxameyn saddexdii wiil ee nebi nuoh alayh salaam saddexdaasoo kala ahaaxm

oxamo kasooaykasoo farcameen marka dadka maqaarka madow blackskin kalabaadna waxa weeye jabed o ay kasoo farcameen maaragtay indayarta cadcad iyo dadka eurubiyankaa indayarta cadad waxaan ka wada manaha shinaha maragtay vietnam jabaneska labada kuuriya kuwaas iyo dadkan kale maaragtay maragtay iyaguna soviet ka sirsan jiraye turkiga euresia ku nool sida kasakhistan turkmanistan kulli waxa ummadahaaso dan marata jabeed bay kasoo farxamen waa wiilki labad ee ninuux ham wiilka saddexa wnabi nuux lagasoo farmay rasulkuno sheegay sal lahu lyh wasalm waa sham o ay kasoo farxameen qeyb kamid a carabtii horey wan geli doonaa carabta runta waxay ahayd orarabti wqooyi olooran jira benu sham xusuusta magacaham

nebi abuur allah subxaanah wa tacala markuu aabaadan abuuriya wuxuu inoo sheegay inua inuu ilaahay subxaanah wa tacaala uu nebi aadan ka abuuray min xamaa in masnuum dhoobo shanqaraysa oo madow oo qaab loo sameeyey marka alxaam carabiga macnaheedu waxa weeye waa madow aayadda qur'aankaana sheegaysa dhoobada madow aadan laga abuuray ayuu nebi nuuxna wiilkiisi u biiyey uu u bixiyey xaam sidaa darteed nebi nuux wuxu ku hadli jiray luuqadda carabiga maadam uu wiilkiisi magac qur-aanka lagu sheega yahay arasomaalidu kaasay kasoo farxantay marka maaragtay wiilkaa loodhan jiray xaam ummado badan buu dhalay waxa kamid ummadaha ka koobaad masri bini xaamba loohan jira waa masaradii hore baanoo geli doonana qayb kamida somalida lokulahayd marka masri bine xaam iyo hindi bine xaam hindi bini xaam waae waa hindida koonfurta hindiya degta ee drvidianka la yidhada medmadow soma aragan xamwaamado hinabay kasoo jedawil kaloolaoan jiray libya binxam oo waddan karada libya dadabarbara woqooyiga afria dega so ma araa wil kaloo laoan jira ush inaxam oky meesha ingriiskutarihda somalida ka xaday waaa somalida wuxuku sheegay ina kasoo jeedda ush maahasomalidaush kush waa dad maaratay dulkan saxil la yidaahdo omaratawoqooyi galbeedaria

nin aadi aad dagaalyaan uu ahaa tobankooda reer buntiya waxaweye kun ummadaha kalaa ku dhowaad wa u digmeen atarsa u ahaayenma aanadin laga badbadiye talabaadna waxalayidhi bunti macnaha wuxuu ahaa nin had iyo jeer isaga aan la xukumin ee isaguwa xukuma sida darteed haddii ummad buntia aad ummad kale kudexdarto buntiga ayaa kor imaanaysay labada sifo soomalida aya askala maanta

إلا يوطن كان عراق كونفورتيسة ميشان هاد كويد اللي راه دو دول كان بصرا اللي راه دو بريق السعودية دول كان مارك تي سعودية إلا جزيرة دن إذا راكتي ذا كونفور الصعو ميشان اللي راه دو مارك تي إمارات كا عدن تو دنو حياة هاي عمان إيه يمن كو نمت تاريخ نمت كور تاريخ دو غوري جري وحاي الشيغان إن قولا دي قب كويني دي دقاليان كا دي بدنا إيه الله نوشيك سبحانه وتعالي نيري هادين ماركتي man ashadu mina quwatan yaa annaga naga xoog badan oo ilah u jawaabu yidi subxaa wa taaala emiyaena arag in ilah iyaga bure ka xoog badnaa ee ree caadee nebi huud alayhi salaam loo diray waxaa la sheegay inay ahaayeen bunti dadka inay ahaayeen hase yeeshe nebi huud isagu banu sham buu ahaa marka banushaam oo dhinaca iyo kuush iyo bunti oo dhinaca ayaa luuqadda ka dhaxlay aabbahood nuux bay ka dhaxleen luuqadda carabiga labadan qabiil saddexdan qabiil oo labana walaal gooni u tahay kakalna in adeerkoodu yahay waa dadkii la odhan jiray aslulcarab halkan ku eliyo dadkii horee somaalidu kasoo jeeda bunti laoranjiraiyowalaalkood laoranjirakuush konfurtayman baydegijiren ofuracaraajaiiratcarabbadegjire oo yaman umaana

لبدن أمضود عصوص تهدا تذكر شاب بنو شام كان يعني شام بنو نوح جيدا ما كاي مدينة يوحي كوا قوي دقي جرين إلا سوري إلا روكاس تذكر كلي بنت لورين جرين أيه ولا لك تكوش واحد جرين كونفورت جزيرة العرب دقي جرين سا يمني عمان لبدن أمضود لغة عربية واقع وذاك جرين وحين أبوه دي نبي نوح عليه السلام هل فاني

lix kun ilaa iyoshan kun illaa iyo toddoba kun inta u dhaxaysa yaan ku qiyaasay dhulka soomaalidu ka soo guurtay maxaa dhaay marka soomaalidu markay halkaa kasoo guurtay waxay soo degeen waa soomaalidii hore hadda waxay soo degeen geska afri soo degeengeska afriamarkay soo degeen islamarkiiba soomaalidu waxa ay abuureen boqorradii ugu caansanaa ee addunyada xukumay waana boqorradii la odhan jiray karre firsada hadda boqorradii <ghradiyo> ugu si, horreysay ee faraaciinta masar bilaabay oo la yidhaahdo maaragtay old kingedom ama boqortooyadii hore ee masr waxay ahaayeen dadkan soomaliga ahaa oo watey magacan karre watey marka magacan karre muxuu yahay marka magacan karre n waxa <coughs> lagu sheegaa maaragtay inuu ahaa sasoo kale qof macnaha awood ilaahoo kala leh -le ama saasoo kale dee bo boqorrada ay ula buxi jireen

boqorradan magacyo horoo qadiimio soomaalida ay weteen marka magacan karra marka bilmetlyn gobolka afdeer dulka soomaali galbeed oo kale meel ku taala oo maaragtay qabiilada somaaliyeed sida karanlahawiye iyo nimank qabiil kale absamee la yidhahdo wetein absame ay u badan yihiin waxaa la yidhahdaa ceel karre eel karre soo maaragtan waa firiya waxaanintusi doonaa maanta macnaha magacyada soomalida qaybna masaaridai hore ayanu la wadaagnay qaybna dadandadkan kuushka ayanu lawadaagnay qaybna waa slucarabkii hore waxaaso dhan markalasu duubana waa originalcarabs dadkiha jr ara eelkarre waee waa ceelkii ilaahy fariid wuxuu la macna yahay magaca kale ee la dhaho ee ah cel wa celwaa elkarre wa ara magacankarre ayanka raadiyey magaankarre waadaummada hadda ku hadashayluadoodjir waxa weeyaan waa dadka xawsaha layidhaahdo eodamadan saaxil iyo galbeedka afria sia nigeria okala dega dadkan xawsahalayidhad sot tar aanoo yar ban ka maqlay bb cd doritoan jiramara dadka xawsu a on jira asalnagu carab baanahay marka luqadan xawsaana aad u baaraydinrigoodaiibsaday aadufiriyey luada xawsaha layiaado boqolkiiba san iyo soddon aroon iyaasti waa somali idadard dadkan xawsaha layidhaahda waxay kasoo jeedaan qowmiyadii somalida ahad ee aslu carab laoran jiray ee hore iriyaa ggl garea yaga aya taarikdoodaku sheegay ina aslucarabyiii addaryajda oremalaa jasiratucarabkaoo guraauhkaoo jeedamaxamjiaa magacankare ee ceel kare aynuiaano hadda inaguanuistimaano waaee way isticmaalan marata dadkaasi aad aad bau stima magaadaso ale hada luqadoodagasanad

xataa griig ay qabsadeen falastinkii horey ayay kabsadeen suuriya ay qabsadeen benu israayeil horey ayay qabsadeen oy ku dex bilmeyn soomaalidu marka dadka saasay ahayd marka marka kuwaas waa smalwasomaliyaalqadiimiya waa ensiint somalis aynu hadda gu gudubno marka somalida dexe ee isla markaana ay ka faracman somaalida hadda joogtafrd dinta islaamku soomaalida waxay soo gaaday intuu rasuulku joogay sal lahu ay magaalada maka waana sababta masaajika kiblain la yirahdo sayau leeyahay maragtay maka iyo bait ulqudus oo nebigu marku s so hajiradibwa kii dhowr bilowd ibladii rasulkas e maka ahad loo bedelay xaga bait uds kolka dadka soomaaliya ee xeebaha degan xeebahaas maaragtay xeebaha dheer oo jabuti ila iyo may adintiidi loogyah la deganaa

xeebuhu muslim bay ahaayeen ilaa intii nebigu noolaa sallah alay slam aida sayla oo kale berbero o kale dhulkaasoo kale meelaha bariga kulli hase yeeshee xoola dhaqatada gudaha ku nool oo dadka aslu soomaalka ahaa oo asalkoodiina jaziiratuulcarab kasoo haajiray diinta islaamka maysan qaadan qarnigiistaxtubnaad maxaamuujinaya marka hadda waxaan geli doonaa falabtirsiinta qabilada soomaalida belmetelin qabilada soomaalida oo dan maragtay marka laga reebo qabiilka isaaq manaha qabiilka isaq marka laga reebo hawiye iyo dir iyo daarood iyo raxweyn kulli magayadennu magacyadenna carabiga ee islaamigasaynuugu soconno todob shan iyo toban ilaa iyo labatan inta udhexayso mar labatan wixii ka dambeeya wa i joogsadaan waxayna noqdaan magacyadii traditional nam ka aha maxaan kawadaa tradtnlnm tradtnnmewaaan kawada sida magacyadan aynu isticaali jirnay maragtay maragtay abgaal maragtay garxajis jidwaaq ogaadeen majerteen mareexaan maragtay saaso kale xawaadle habargidir dagoodi manaha magacyada dhaqanka magacyadana carabi ma aha hadda xusuusta soomalida qaar ba ku dooda qabiladan somaalidu laba magax layahaayeeno magac carabina waalahaayen kanna waalahaayen waxba kama jira arrinta anaa soo baaray wa wax beeno gadaal laga sameyey bilmetiland aniga cabdiraxmaan sheekh xasan aw yusuf markaan ahay aw nuux markaan galo waxaan gelayaa waadlwadaad la yidhaha telenebi ir waa kii teleda nebiga lahaa kadib waxaan gelayaa rooble oo ah traditional somali neme jidwaaqaabsame sia sooma aragtaan marka dhalinyaraa hawiyaha ayaan hadda ka hor habtirsiinteedu weydiyey arrintan reserjigan mudan soo wadey bilmetiland hawiyaha iyo daaroodku hadda anugu macnaa habtirsiinteedaaan idin sheegay is in baan uga baxnaa magacyadan carabiga ee axmed iyo xuseen iyo cabdiraxmaan iyo xasan iyo yusufa so ma aragtan kulligen waxaan wada gallaa magacyadan traditionalka oo maragtay maragtay adduliga ku roon yahay ama de habar gadirde aabtarsiintu ma barto lakin gidirde oo marata murubsadihii islaantii murubsada ahayd karanlahawiye abgaal mudulood soma aragtan manan manaha magayadaasoo dan ila ihraab ahawiye aad ka gasho waa magacyo traditional daaroodkana ila aad maratay daarood ka gasho waa magacyo traditional sida koombo geri maratay harti soo ma aragtan manaha marataykumade kuwaasoo maidan waxa weye waa magacydii traditionaalka kadib marka maxa dhacaya marka kadib waxa dhacaya marka magacyada dhaqanka ayanu werigeynba ku soconaa wakhti dheer carabigani

waa soomaalidii xoola dhaqatada ahayd ee gudaha ku nooleyd weyi qarnigii adehe saddeitobnaad adib maraydint islaamka aateen kulli said iyo axmed iyo xuseen iyo calibay wada aateenmagayada arigaaaadaay xusuustahadda soomalidii kasii horeysay iyaga ee saldhiga u ahaa iyaga aslucarab o dadkii laoran jiray jaziiratucarab a yiid marka hal waxbaa marahyaaramaradhibata

سانكا عرق نوم عناها وضياشن الولي يهوية يدر إيا دارو ديو وحي نولايين غر نجي ساقالات إلا طبنات وقتي كان صومالي دو مسلم معاين سانكا تا... صومالي دو قدوه مسلمين سانعين واي مقعيدا نيداقن كران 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 سو وحي معها مركا ان كلو جيرا معناها قبل الصوماليا او لو نسبيه با اني كهريين قبيلتان هدا هويها يا داروودكا يا ماريت ديرتي يانو يعني شيغنو بالمثل بو غوانا خريانو يعني فتوح الحبش وحا كو

taalooyin ba ka dhisan iyagii oo geeloodii io rarkoodii wata oo noqday dhagaxya noqday waa mujiuma arag laakin waa silesheego marka qabiilkani macnaha hadii la yidi qabiil qadiimi buu ahaa wakti hor joogay aaratasay marataharti kombo kablalax ku noqdeen so ma aragtan waxa kaloo la yidhi macnaha dadkalne waxay idhahdeen qabiilkani xarladu asalkooda ajuraan bay ahaayeen waana ajuraanki daaroodka galay soma aragtan

n boqortooyadii ajuran laodhan jiray waxay u guurtay waxay u guurtay meeshan hadda ruwanda la yidhaahdo intay uganda iyo tanzaniye ka tallaabeen waxayna noqdeen qabiilkan la yidhaahdo tutsiga oo iyogu isku yaqaan wa tutsi fariid qabiilkan watutsiga la yidhaahdo muslin ma aha haddana kiristaannimada haystaana waa qayb cawaannimada kiristaanka ka mid a adu de dhaqankii afrikanka dinihii hore afrikanka iyo masixiyaddan o iskala dhaqan rogey bay isku dareen maarata lakin diintoodii hore maxay ahayd firsadabaladii firsada dintoodii hore waxay rumaysnaayeen ilaah laoran jiray imanu waqu halkaa ma maqashaan imanu imanu imaan wa imaan waqu waa ilaahay waq el waq firsada ya jid waqiwaa jidki ilaahay soo ma ah ceel waaq waa ceelkii ilaahay caabud waaq waa meeshii lagu caabudayey waaq magacii waaq iyo ammaanu iskamay dhigin way wateen maanuwa aodhn jirlmarka markay dhulka galeen waxa dhacday luuqaddoodii waxay ku tarsantay dadkii bantuug ahaa ee dhulkaa deganaa sida dadkan la yidaahdoo ale maaragtahudsila iad dadkan hudtuga la yidhaahdo

umugesi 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 soundslike tom aniga hooyadii gesiga waxa kaloo kamida waxaa kaloo ka mid a xaga aabbahana qabiilada isticmaalaan abohiddo abohiddo soundslike anig waxa ila egyaha macnaha abohiddo sooma aragtaan marka n macnaha soomalidii marka sasay noqotay marka marka nmacnaha qabiilada daaroodka ee saas haddaynu aragno say xirirka kale maratay dirdarooddir iyo hawian ka dheayn ar ya belaha aleridrgan waae abiilada soomalidu wixi kaweyn toban waba isumaahan walasku soo urriyey wadadalashaa ma jirtotanwtanwwen usalahan qabiilka ugu cansane toban kala tirsada maxamud salemanoaleaaao amaraslairado amoaaden maxamed sberoaesacdo kaleaiaahdo hdtobankaas tobn intlsu jiro intii laisu jiro tobankaas wixii ka badan dadku wwa is-xulufeysi eo dad lasu keearaaku adeyey toban aptirsin waxay ku eg tahay wktigii axmed gurayctowaktigaas ay soomalidu marat axmed guray hogaanka u ahaa ayaa qabiilada somalida reorganz lagu sameeyey waa laisu habeeyey

dglmrialsuidaahdaa xulufaatihiin intooda badanna aniga manha fikirkayga saasayla egtahay waana sababta kenta ahyaary maaratay inay qabiilada somalidu had ya jeer issheegtaan olayiaahdo qabiil hebel ree hebelbukasoo jeedaa qabil hebel asalkoodu waa hawiye qabiilhebel asloodwaa darod qabilhblaloodwadir soaaranaaasomalidu manawaa dadkasaa

ku sad oqolsha labatanki rarond waktigaas markuu tegey dulka hadda somaliyaa omaat somalilan m a seylac yimid wuuu tilmamay dada degawadad udhuban o wuxuu yii madmadow shakigama jiro dadkasi waastrd dirkaaadegsida cseiyogadbursiastrooweawaaiaseyla ban ka nimid

marka wuxuu sheegay inayyihiin dad caata o dhudhuuban oo marat madow o wuuii aadu ilka cadcad uunayi hilibkagelaa aahilig wa wa amia ganasiga waweyn suuqooddiiga mali walba daadasuuura fikirkiisa gaaruka hadlayiligelmarakiibta timada ee carab iyo hindi u kala socota ayaadatao

shekh sfkoneyn ba baray shekh sufkoneyn markuu dinta baraysmsomalialuadi carabiga ku adkaatay hase yesheewaquranki winoo somaliyeyey wana mesuka keenay aliaxmale ybahoostale iyoasa takorku labale saaso kaaa sababtuna maay tahay waaeyedulka aiidowlad carabi dawlad ilaia hada joog sida masar on carab ahaynasalkooda loo carabiyeyey

iyo sancada seeftii waxaasoodan ayu bartay ninugu horeyey obilaabaysibirta loogarao marasomalidi hore loornjira buntigna dadagaaliyaana ahaayeen ninaeftsefu usamaynjiray farsameaqaan waaynbu ahaa o kamid somalidii hore eemara buntalooran jiray aadna gaa abilobadan oo somalid hore bunaooanjirabiajjadgala

dadka qaarna waa rumaysan yihiin manaha somalida waa kujira aliabiladii reer fircoonnnk fircoon gaalaa abiladasomalida qabiilkamiau jira wanameesha cuuba ka taramar ilahi in yahawmujiwaaxaqrada eena lama yaqaan lakin boqolkiiba laba ooolkbaabao dadwaa dad somalidammaanta somalio danna isu melb aabaabayadgadaroodaiya klgiicarab

walaaladii hawiyidk jamlis arahmugdi ku jir haesidii darooduu jirhawiyahaa wajiradiraaj beelahaalea ajiralli lain si leno sheega maahano toban wixi ka badan waabadank iinbadan dadku somalinimada iskama sokeyaan qabiiladan lasameyena waa isbahaysi abiil ma aha haba yaraatay wax dhalashaa ra akhyaaray waa mahadsantiin daawashada daawanaysa barnaamika maanta waxanka codsanayaa fikirkiina inaad si islaanimaa oo xadaarada udibaaaniga aalmariar somalidu ma abaalmariso ilmigi wanaagga iyo talinta xumantaiy aydanu abaalmarinaa xagawanaagsanaaubadano assalaamu alaikum waraxmatullaahi wabarakatu waa sayd cabdiraxmano idile inta kulmi doono khyaaray nabadgelyo